wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay gobolka Gabiil ay ka hirgelisay shaybaadhka lagu hubinayo badqabka tayada caanaha iyo hilibka kuwaas oo qayb ka mid ah Soomaaliland ka soo gasha dalka Itoobiya agaasimo ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland Dr. Cabdiqani Xaamid Cawaale ayaa isku duwaha wasaaraddaasi ee gobolka Gabiil ku wareejiyay qalabka lagu hubinayo tayada caanaha iyo hilibka xoolaha Dr. Cabdiqani Xaamid Cawaale agaasimo ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay xoog saarayaan sidii loo hubin lahaa tayada caanaha dalka ka soo gasha Itoobiya sidoo hadalka u dhigay waxana uu bulshada sidoo kale uga digay beerka ama hilibka xoolaha oo uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay qaarkood ay Soomaaliland ka soo galaan dalka Itoobiya qalabkan waa qalabkii lagu teesgareynayay originalka caanaha marka la isku wada daro bulshada waxaan ka codsanayaa message halka ka diraya waxa kaga faa'iideysanaya in wasaaradda xanaanada xoolaha laga furay kliniggii aad u baahnaayeen ee dawadii la geeyay oo aad soo arki doontaan dawadii way taalaa waxaan ka codsanayaa inaad iska joojisaan dawadii aad suuqa ka iibsan jirteen ee aan tayada lahayn wasaaradda ku xidhnaataan dawadba isuduwa gobolka wuxuu qabtay muxuu hayday hilib iyo beerar badan oo ka yimaaday Itoobiya ka yimaaday beerku waxa weeyaan muxuu hayday waa meesha sunta ku soo ururto neefku maanta oo dhan markuu dhirta cunayo waa sunta meesha ku soo ururta weeyaan Itoobiya kale oo ka keenan hadda mid nadiif ah oo tamaha kaas anuu ka maanta loo gubayaan arkay midiyan kaarka iyo calaamada ay soo diray marka kaas oo mid nadiif ah ma ahayn bulshada waxa ka way gelinaya waliba nimanka keena muxuu hayday beerka noocaas ugu dhow keenaya waa niman aakhiradooda la gubaya iftiin kana maxay guriga suba la geeyay sidoo u sii wadaa guriga kale la geeyay sidoo u sii socdaa gurigiisa ugu horeeyay oo cunay ama mid walaaliyin ha cuno ama mid adeeruhu ha cuno ama mid abtuhu ha cuno ama gurigiisa la keeno caanaha soo haray caanaha caana badan baan ku qaban Hargeysa muxuu hayday shirkamo aad u qaacid qabanayso laga soo shubayo oromay waxa soo xireen kuwaasina waxa weeyaan waa kuwa dheda waan qabanay waa la qabay xitaa dadkeena wax ku wanaagsan marka caanaas kala loo keeno iyo laftigooda iska qaba isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Gabiilay Dr. Cali Bashiir Cabdullaahi oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani ay baahi weyn u qabeen waxana uu mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha uga mahadnaqay qalabkani maanta la soo gaarsiiyay inaynu tababar u furnay 20 kalkaaliye ama kaws oo ka kala yimid tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka kooban yahay taasoo lagu tababarayay sidii magana sawal feerka ama xuquuqda dameer oo leeyihiin in la siiyo magana sawal waa adeeg ama muurka inuu adeegsano maanta inuu ku dhaansano waxaan wax ku qaadano marka qodobka koowaad kaas waa qodobka labaad gobolkan Gabiilay run ahaan aad iyo aad buu horta uga shaqeeyay ama u shaqeeyay magana sawal xagga ha noqoto caafimaadka xoolaha ama guud ahaan wasaaradda waxa u shaqeysay si heer dadajin ayuu shaqeysay maanta oo wada kasan wax kale oo jira caanaha muddooyinkii labada sano u dambeysayba inaynu wadnay in maganasa caanaleyda aynu taabarasiino taasoo inaga caawinaysay hay'adda VSF Germany ay dhismayaal fara badan aynu samaysay sida kawaankii dayactir ay ku samaysay sahiladihii caanaha iyo sariibadii caanaha oo inoo dhistay taasoo wasaaradda xanaanada xooluhu meel kastaba ay ku leedahay baqsin ay ku shaybaadho caanaha Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga isla markaana xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiil ku tababarayay daaweynta iyo ilaalinta xuquuqda dameeraha ayaa sheegay sidoo kale in qalabkani wax badan ka qaban doono baahiyaha dhinaca badqabka caafimaadka caanaha iyo hilibka sidoo hadalka u dhigay isbeddel baa muuqda wasaaradda xanaanada xoolaha gaar ahaan lixdii bilood oo dambeeyay muddadii uu joogay xafiiska Dr. Cabdiqani isku duwaha gobolka Gabiilay isku duwaha Cali Bashiir isna runtii wuxuu ka amaanayaa isku duwayaasha lixda gobol ee kale waayo waxaan ogsoonahay xadda ku furan runtii khatar badan baa ka soo waajahan xadkan Itoobiya imkana ka cadoonaba jirada systemka iyo iska yar week noqday dawladdii Itoobiya taa marka laga imaado beerkii caanihii hilibkii iyo wax kasta mukhaadaraad oo runtii caafimaadka dadku xiyeelaynaya oo wax soo saarkii xoolaha ay si fudud bay ugu soo gali karaan Itoobiya meesha uu horeysay soo gaarayna waxa weeye waa Gabiil marka hadii aysan fojignayn waaxda gobolka Gabiil iyo wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiil ee Cali Bashiir hoggaaminayo iyo isku xiray aysan jirin ciidamada amniga lama qabteen beer baa la qabtaa caana la qabtaa waxyaabahaas oo dhan baa runtii waxyaabahaas waxa weeye waxyaabaha runtii ay tahay shaqadiisa in ku fojignaado waan ku aamanyahay Sikiriye Nuux Ibrahim CBA TV gobolka Gabiil
هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كدرسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكه دوغو بلارن جيجا سومالي لان هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس تايو واتيلسوم